constitution wax la saaraya ama aad la wada eegaya un qaadka laakiin waxaan isleeyahay anigu sida shacabkuba sheegeen waxaa ka sii weyn waxyaabaha la socda oo ah furitaanka ganacsiga isu socodka saan kuu sheegay soomaalidu sideedaba waa dad ganacsato ah oo ma garanaysaa regionka oo dhan iyo afrika oo dhan iyo carabaha iyo adduunkana lagaga yaqaano marka waxaan isleeyahay anigu fursadaha la furay ayaaba ka sii waaweyn waa un ma garanaysaa iska by product maanta tan jihaadku ama qaadku laakiin se waa arrin waxaan isleeyahay furaysa in dadku socodka la furo ganacsiga la furo nabadda labada dal dhexdooda dhextaal la furo dhibaatooyinkana dhex yaalana lagu xaliyo diblomaasiyad furan oo ma garanaysaa dan u ah labada dalba laakiin dhanka kale haddii aynu ku eegno heshiis marqaan ah sidee soomaaliya wax ugu bedeli karaa oo ah in daroogo loo soo gudbiyey soomaaliya runtii waxaan orta mogta ma waxa weeya afgaradun baa soo dhacay laakiin se arrimaha waxa u fadhiisana khubaray ma garanaysaa labada dal dadka u qaabilsan arrimaha laakiin se waxaan isleeyahay anigu muhiimadda ugu weyn ee aan kala soo baxaya waxa weeyaan un horta marka hore in la normalise gareeyo cilaaqaadkii labada dal maadaama laba dal oo jaara aan nahay oo ma garanaysa haddii aana kala guuri karin marka taasaa ka soo bixi karaa waxyaaba badan oo kale oo kasii muhiimsan arrintan maanta aan la sheegayo laakiin se marka la furayo ganacsi waxyaaba badan buu ayaa hoos yimaada oo innakana faa'ida noo noqon kara maadaama dalkeennu imika wax soo saar aanu lahayn waa in la abuuraa brograamo waaweyn oo naga caawinaya wax soo saarka iyo jihaynta ummadda soomaaliyeed in lagu jiheeyo inay ma garanaysaa marka ganacsi usoo jeestaan dowladduna marka ay u fududayso ma garanaysaa arrimaha dhanka kale markaan xildhibaana ka eegno danta guud ee soomaaliya heshiiska la gashay ama madaxdoodaba ay kenya ay la galeen maxaa faa'iida inoogu jiro markaan kasoo tagno arrimaha kale ee wax isdhaafsiga la xiriira faa'iida noocee ayaanu ka eegi karnaa kow horta de waad saan sheegnay waad jaar adigiyo jaarkaaga gurigaa degan tahay haddaad maalin kasta dagaalada ka dhexeeyo noloshaada degmayso kaba sii weynba markay laba dal tahay oo ma garanaysaa cilaaqaad soo jireena ay jiraan muhiim weeyaan kenyana war runtii waa imika dal inaga horumarsan oo degan oo siyaasadiisu maaratay aad iyo aad qoto dheer tahay innaku maadaama aan dal soo kabsanaya nahay cadaawad aan la yeelano dalal jaarkeenna ah wax faa'iido anigu inoogu jiro inoogu jira garan maayo marka waxaan isleeyahay inaynu ka faa'iidna mooyaane kulley ku khasaari mayno teda kalena dee saan kuu sheegay waxyaaba badan baa daba soconaya oo ma garanaysa dee la rabo dhammaystirkeeda la doonayo laakiin marka hore dabdamiska in la sameeyo dalalka jaarka ah dabeedna arrimaheena aan usoo jeesanno iyo markaa aynu de ma garanaysaa tradekana sidaa lagu controlo dad badan oo siyaasadda aad u daarso ama taxliiliya ayaa siyaabooyin kala duwan heshiiskan kaga hadlaya iyadoona ay tilmaamayaan in ay u muuqato mid lagu degdegay maadaama doorashada kenya ay laba bil un ka harsan tahay maxaa keena isleedahay in dowladdan curdunka ah ay dowlad sii gawaabsi ah waqtigeeda dhammaanaysa inay heshiis la gasho maxay usug weysay labada bil ee dhiman waxaan isleeyahay runtii daanu mogtay gudahana kuma jiro runtii waxaan ogahay waxaan ku hadlayan waa wax fikirkeena isleeyahay waxay ila tahay waxa weeyaan waxaa jira sense of urgency yani saan kuu sheegay god dheer baa la galay dhowrkii sirena lasoo dhaafeyna khatara badan baa ka yimi runtii cilaaqaadkii xumaaday dalalka jaarka ah marka waxaan isleeyahay in hoosta laga soo dhiso waa muhiim waktina aan la luminin de shaqadana la qaybsado marka waxaan isleeyahay imika arrintan waxa weeyaan jus in la normalise gareeyo un innaka iyo cilaaqaadka in la leenahay dalalka jaarka ah dabeedna markaa chapterka labaad loo soo noqdo oo ah markaa dee sidii arrintan arrimahan loo fulin lahaa ama dee ma garanaysa loo classifayn lahaa safaro badan ayuu madaxweynaha galay kenya keliya ma ahan jabuuti ayuu iminka jiraa iyo sidoo kale eritrea oo iyana ka mid ahayd dowladaha markaasi xiriirka dowladdii meesha ka baxday ay wanaagsanaayeen arrimaha noocan ah in soomaaliya heshiis ah dunia heshiis la ah safarada hadda madaxweynaha uu galayo ma kula tahay in siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliya la wanaajin karo kolley waxaan isleeyay wanaagu ma kasoo baxayo de saad sheegtay dalalkan waa dalal cilaaqaad dheer naga dhexeeyeen jabuuti kale de waa dad inaka soomaaliyaho ma garanaysaa walaalaynu nahay wax faa'iidoona ugu imanaya inaanu ma garanaysaa cilaaqaad xun la yeelano saad ogtahay dhowrkii sano ugu dambeysay ma wanaagsanayn waana wax runtii aan hore u dhicin ma garanaysaa taariikhdeen aan ku jirin marka in lasoo ciidamadoodana ma garanaysaa ay joogaan oo dalkeenna xasilintiisa ka shaqeeyaan marka in arrintaa lasoo dejiyo waxaan isleeyahay waa arrin wanaagsan
imaaraadka oo kale waxa ka shaqeeya 400,000 Soomaaliya ayaa jooga oo waxa ganacsi inaga dhaxeeya inaka ka shaqeeyaan oo lacagta shaqeeyaan u soo diran Soomaaliya marka in cilaaqaadka la hagaajiyo dan baa inoogu jirta Kenya saaso kale wadal chara oo deb garanaysa ganacsi weyn laga heli karo hadii loo furo market kale loo furo socod kale la isu furo waad ogtahay imaka for example isli ganacsiga ka socda waa ganacsiga ugu waaweyn Kenya dalka oo dhan marka la eego yacni lacagta ay generate gareeyaan iyo faa'iidada ay u leeyihiin Kenya iyo Soomaaliya ba marka in dalalka aanu ka furan karno ganacsiyo cilaaqaadkooda la hagaajiyo dan wanaagsan dan baa inoogu jirta innaka xasilinta dalkeennu waxa weeye kow ma aha un amni waxa weeye ganacsiga iyo adeega bulshada hadii la xoojiyo automatic buu noqonayaa marka amniguna because dadku waxa ay ilaashadaan oo ayay yeelanayaan oo ama hantibaana uga imanaysa businessyadooda ilaalinayaan laakiin qofkii haddaanu haysanin adeeg bulsho wax ganacsina aanu ku jirin waad ogey shantii sano ugu dambeysay xukuumaddii ama dowladdii dhacday shan afar sannadood miisaaniyadina loo keenayay baarlamaanka laguma soo darin in qof kaliya la shaqaalaysiiyo waad fahmi kartaa dal intaasoo milyan oo qof ah oo la diiday in qof yacni lagu daro miisaaniyadda in qof la shaqaalaysiiyo adeegii bulshadana aanu jirin ganacsigii istaagay yacni dad marka waxyaabaha qaarkood aan isleeyahay soomaaliya ugu mahadcelay waxa weeye shacabkeeda inay u adkaystaan u dhabar adeegaan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah waan ugu mahadcelinaya laakiinse iminka waxyaabaha socdaa waxa weye markaa in arrimihii asaasiga ahaa ee dowladnimada iyo nolosha bani aadamka hoosta laga soo bilaabo taana waxa u ah in private sectorka iyo ganacsiga la xoojiyo si markaa shacabka soomaaliyeed ay mulkiliyaal u noqdaan dalkooda uga noqdaan oo dabeedna markaa hadday xukuumadduna ay u adeegto aad baad u mahadsan tahay heshiisyadan hadda dalalka dariska ah iyo dalalka markaasi soomaaliya xiriirka wanaagsan la leh siiba carabta iyo afrikaba oo madaxweynaha cusub oo la soo gelayo soo ma habboona in baarlamaanka heshiisyada qaar la horgeeyo si heshiisku u noqdo mid guud ahaanba baarlamaanka oo shacabka matala oo u noqdo mid daah furan oo la wada ogyahay haddii kale haddii aan baarlamaanka la geynin waxaa dhici kara in heshiisyo khatar ah markaasi la gudagalo runtii iminka saan ku sheegay meelaha la tegaya iyo waa isfahamiye ayaa dhacaya oo waxaa la furaya albaabkii horta dabadna insha allah kolley wasaaradii waa la sameynaya dad ku shaqada lahaa ima garanaysa dee inay marka arrintaa dhammaystiraan lasoo lakaholoorkana baarlamaanka waxa la qarinaya inay jiraan umalayn maayo un waxa weeyaan saan lu isleeyahay markaan eegay in horta la dejiyo xaaladda la dejiyo heshiisi ma garanaysa isfaham la keeno waxyaabihii la joojiyey inaka dhibaatada anigu ahaa la furo dabadeedna markaa dee si maarata detail ah loo sameeyo ma garanaysa programmadii marka ganacsiga iyo saas sheegtay isufurdii labada dal iyo ka wada shaqaynta arrimaha dibadda xildhibaan dhan kale haddii aynu ka eegno safarada madaxweynaha uu ku tegayo dalalka inta badan waa dalal dowladdii hore markaasi xiriirka ay ku kala tageen oo cilaaqaadkooda aad u xumaa laakiin haddana waxaa moodaa etoobiya iyo sidoo kale qatar iyo waddamo kale in weli heshiisyo ama is-afgarad ama booqasho uusan ku tegin ma moodaa in qaarna weli la culaysanayo oo aan waddo fiican aysan furmaynin wallahi anu runtii saan ku sheegay horta waa bilow waxaan oo de imikaaba rajiibkanu yimi madaxweyne imika u yimi rasaaruhu waa cusub yahay madaxweyne inkastoo khibrad hore leeyahay oo dee madaxweynenimo soo maray golihii wasiirada la dhisayaa oo dee warkaasay howlgeli doonaan insha allah markaa dee wax la culaadiyey ma arka laakiin waxaan isleeyay malaha wixii la xumeeyey ayaa horta la doonaya in la saxo markaasaa kolley dee loo imanaya stepska ku siixiga laakiinse imika waxyaaba degdega oo emergency abaa jira saasaan isleeyahay haddii la rabo in dalku uu labadiis lagood ku istaago waa in horta dee dalalka jaarkaana nahay horta la baktiyaa la damiyaa dhibaatooyinka ka jira iyo heshiis xumadana dhex taalla dabeedna markaa loo noqdo ma garanaysa waxyaabii kale laegi karo maxay ugu dhigan tahay guud ahaan soomaaliya in wadamada dariska sidaan siyaasad furan lala hortago siyaasad furan wallahi waxaan umaleynayaa dee waxay tusaysaa yacni in diyaar loo yahay in la normalise garay cilaaqaadka dhibaato kasta oo jirtana lagu xallin karo diblomaasiyad lagu xallin karo aan lagu xallin karin colaad saan ku sheegayna godka aynu kasoo baxayna god aada iyo aada iyo aada u dheer oo lagu dhacay lagagamana soo bixi karo cadaawad inaan ku dhex jirno dalka jaarka kula jirno dabeed markaa waa lagu muuqunanaya adun baa dhibaato ku imanaysaa waxaan is leeyahay markaa waxaa taa in nagaga sii daran weliba abaaraha inagu dhuftay oo runtii aan is leeyahay inta badan waxbaa laga qaban karay laakiinse imika brogaraamadan la wado aan is leeyahay imika dee bilaabmay waa inay noqdaan kuwo runtii dhexalgal ah oo ma aha un dhiig joojin
لكن وين نسمى يا برنامج ناشنال برنامج رنتي كإلالنا يا سومالي إن الدبده مسا أسامينا بارو أبارو أو أما هنقطة حقة إن شعبك سومالي مارت اللي بدلو قابك أي أي أون ولا دان كلو مسيا اللي حوتشيو حول رقاد تدا اللي تأكله يو دبده جن لسميو بيحدرنا دل لسميو وبيجي البرنامج هو وين ناشنال برنامج لسميو سي سومالي دمركا أديك واحد لو قصينا يا مقرنا يسمى عورينكو أنت بدل ما تدق جوجز لكن واحد بيرمننتا معها marka inaga dhibaato inay haysto waxay ahayd waligeed wax leeyno kari jiray marka dhibaato dhacay cunta la qaybiyaa ama wax degdeg ah laakiin runtii national programs waa weyn oo dadka ka saara dhibaatooyinkaas oo lagu daranay shacabka Soomaaliyeed ma dhici jirin iyadoo marka sanad laakiin asaas u tahay siyaasadii xumaatay ee dalka uu deganayn marka waxaan leeyahay regionka marka cilaaqad fiican la yeesho dalka gudihiisa inuu dhexda ka heshiino dawladda dhexe ama maamuladu ay heshiiyaan loo soo jeesto marka uu adeegada shacabka iyo bulshada ayuban leeyahay ee laga bixi karo dhibaatadan waxana talaabadan la qaaday imka anuu muxmaan isleeyahay laakiin si hawl badan oo dheer ba iyo dariiq dheer ba hor yaala marka waxa aaminsantaa in guud ahaan ba xiriirka dawladaha diriska iyo siyaasadda arimaha dibadda hadii la wanaajiyo in arintan abaaraha Soomaaliya qayb ka mid ah ku habsatay in wax badan ay ka caawin doonto always marka adigu jaarkaaga aad heshiis la tahay dalalka kale dibadda heshiis la tahay dhibaato weyn ka dhacday weeyaan oo dibadda marka tii gudaha soo jeesanaysa ta gudaha waxyaabaha waaweynna haysta wax weyn inaka amniga laga hadlaa amni darro dawladdi systemkii oo asaasadii dawladda oo noo dhisnayn wali oo dawladda dastuurkeena wali waa qabiyo xisbiyada iyo doorashooyinkii waxyaabo badan ba qabiya naga ah maxkamadda dastuuriga ahaa iyo dadka ummada Soomaaliyeed si abaarahan looga saari lahaa sida kaliya lagu soo jeesan karaa wax weyn marka iska horta marka hore jaarka heshiis la tahay adduunyada kale heshiis la tahay ay bad marka taada gudahana dadka shaqayn kartaa baan isleeyahay laakiin imika dhibaatada ugu weyn horta la waa soo celinta runtii dowladnimada ma garanaysaa iyo in loo soo jeesto runtii in shacabka Soomaaliyeed ay mulkiyad ka noqdaan siyaasadda dalkooda iyo mustaqbalka dalkooda taasuna waa maxay in codkooda loo soo celiyo in loo adeego in cashuurta laga qaado iyaka si toos ah loogu adeego cashuurta laga qaadana la soo bandhigo oo loo sameeyo website sida adduun kale lagala socdo dollar kasta meeshu galayo imika taas ba dhacdo waad ogtahay Soomaaliya meel kasta maanta muqdisho roobab ka dhacay waad la socotaa dhibaatooyinka ay ummadu ku hayso taasina waxa keenaysa in adeeg bulsho xumo runtii markaad u fiirsato inay markasta oo rumi yimaado magaalada ay kala xidhanto oo dabadeedna waxyaabo tamareer iyo maaratay booyado dhuura la keenay laakiin aan laga fikirin in infrastructure-ka runtii dalkan laamiyadii iyo loo sameyn lahaa meel biyo ka bixi lahaayeen iyo magaranaysa nidaamkii baladihii ku shaqeyn jiray weligii la yaqaanay municipality-du runtii markaasaan ku sheegay innaka waxay asaasadii dowladnimada oo dhan meel kor ilaa iyo meesha ugu hooseysa ayaa inaga gabaabsi galay aad baad u mahadsantahay gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay heshiisyadan is afgaradka waa sheegtay la doonayay in dowlad kasta heshiiskeeda la gala lala socodsiiyo haddana waxaa jirta dowladdii hore ee meesha banaysay hadii aan kasoo ambaqaadnay heshiisyo dhowr ah oo ay la gashay Ethiopia sidoo kale Eritrea ayaa weli waxaa muuqatay in aysan hirgelin marka waxaa laga baran karaa heshiisyada hadda dowladan cusub ee is afgaradka ah ay galayso sideese loo xoojin karaa xiriirka dawladaha diriska ah saad ku sheegay weeyaan runtii baa afgarad waa la samayn karaa laakiin saad ku dowladdii horeba saasoo kale lama dhammaystirin imika waxaa la doonayaa albaabkii waa la furay dabadeedna xukuumaddu markay timaado iyagoo iskaashanay iyo baarlamaankuba in la dhammaystiro markaa oo la finalize gareeyo oo markaa hadee taal laga halkaa laga ambaqaado markaasaan ku sheegay imika deenu attention badan baynu saarayna iska afkaradeedan laakiin waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro oo markaasi ay u noqoto mid joogto ah oona usoo jeesana marka waxyaabaha inaga hadda inaga qabyada inaga ah runtii taasoo ahday dowladnimadii iyo waxyaaba badan oo runtii imika dee qaadanaya waxaan isleeyahay sanado badan oo dee laga gaabsaday runtii dhowrkii sano ugu dambeysay waata aad baad u mahadsantahay xildhibaane gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay taladaada dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee kala socda telefishinka Soomaali Cable oo aad jeedin lahayd maxay tahay horta marka hore waxaan uga tacsiyeynaa runtii dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday imika ilaahay roob weyn siiyay haddana laakiin weli system in roobka xataa kaga faa'iideysano ma lihin ceebahayna haysta ka mid tahay oo roobkii dhibaato inoo keenayaaba marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kulli wax badan waa soo samarteen idinkoo u samareeyay runtii khibrada u leedihiin burburka macnuhu leeyahay marka in kulleyda qof kastaaba wax uu la qaban karo ma garanaysaa dee ama dowladdiisa ama ciidankiisa ama dadkiisa inuu la qabto
لكن سبب حلوقة فرديا دولة كست الحكومات كست تمادا إن الشعب كذا أكده تبرير توجه رئي أنا أدكتو ردي قلب شن بدل بعد دكتور عدد كنا وحل سوي دور لا تصنع دولة تام وبحدة وقفكم مركع عد كيسة وقفك السياسة جاه كوكينيو كنا ساريو إلا دقمو إلا يوم مد ما قبل إلا مش أسرة هسه تاسولي مين نقارن وحنو كوي بنسأل لك أنت كل شيء جيمك هذه وحبا أساس جا دولة دمادا لا مايسترو تنا أوتوماتيك بنقول هسه وحنو قرر سامر كأنه شعبكو ودك وادي يشوا أنا نقول السياسيين تا وتهي أدبو ما سنجاي كسوى حسين عرب عيسى حلبان هوري سيدو كلا وزير كيوري قاشان لغا ريزو لزهر كوحيغان كيوري دالك سياسي مدى دار سياسة دالك كسو قد جريحو قوغال أهو حبادن لأوك يضونا عن فلانقين يغرفين إنو كسامين إنو شيزكي أي سيوة جراء يغارين دولدها الصومالية يا سيدو كلا كينيا يضونا عرين تاسيسي أبوين كلا دوان دادك سياسة دار سامر كاسي أي كغاحد ليين